cheesecake oo xalwo laga sameeyo kolayta dadka badan ay ku jiro channelkayga way arkeen cheesecake waxa ku jira ee channelkayga aan sameeyo so cheesecake hada iga codsatay oo xalwo laga sameeyo xalwo ay keentay ee cheesecake aan ka sameeyna insha Allah kolayta waxa isku dadaraa wa arki doontiin waxa waaye qofkii oo jeclaad cheesecake kan inuu insha Allah video baa meesha ka hooseeyo galo waaye video aan hada ka hor sameeyay sida loo sameeyo dadid wada tusaayo hada wixii la isku dadarsan waya so nothing fancy there we hit us with the little highlight as for either one of us dhameystirsan yahay waa qabanay fiinjeerka hoos meesha barka gelinay inta abaar ku jira ka bacdi hadhowti markaa soo bixino ma idu tusaynaa soo yaa insha Allah baxa wajigaana iska dhaqaa cashiiris meesha noo qurxina caawo gabadh sida ani abaay iyo waswada cazuunne guriga la wada jooga waxyaas ku hadhay fiide ee saw wajigaan kulay caawo guri joogitaan waay waxaan wajigaana iska soo nadiifinaa cashadeena gureena abaay cash kirise asarkeena ah aragti dambe oo xiisana iska leh anyways wajib waa ka ujeedin waa soo dhaqo soo nadiifiye anoo nadiif ah haddii waxa ku dayo inaan sameeyo koobkan idintan soo qabana idinta markino ha qabana amriye meesha sokor ay u jirto soo soo yeeli I don't know waxa kan ka wado ba dari martini maldijire saddexdeen oo naas saddexdeen waxay riisoo baad isma hadal qabow ma jiraa inta oo barf kale soo baxsho ah gacmi ayay baxay mowde kala been cazumad oo caadi ahayn aan ku jirna caaw oo aan ka kaliyeena la ay dad la soo cazumo ka
horta kaamiradayga ku irabto saxan waa saxankan meeshan aan tuusisto kaamiradayda. ujeedin ha qabo badanaya saddex saacad oo dhanaa kasoo wareegay cheesecake oo barafka ku jira soo hadda waa la jaraa inaan jirna isku dayayna waalida tusaayd oo haa baa qabo baraf waa hadga midid waa galiska bacda waxaa soo xasuustay inaan jiritaanka reaction guys baraf ku jira barafka waa laga soo bixiyaa arbaha miyey qaate suqul dimaa tanna maxay tir ku xil walaa macaan saayday way gahay saytiri ma la samay hay laba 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 ir ka dirsa ba ritu ya mirt asha ikra laba ir ka dirsa nuu wala abilu cunun waxa dhaafu ay dhaafu ya been ma tagu fatis aadi aadu ma yaa dadka oo cheesecake xalo laga sameeyo cunun waliba najma hata najma suqleha ngi tagu fatis asmar kshak maan tala qon tala ha sawal gargar laga yabaysa macaan kaliyu ahay aba khan de sino ana hada wani ayu asha kan adi ya ku ayu asna kan doosta banana ahay kala labna taas hal ma ilona lekin abo abo tovla somal haruda tovla haruda ha tovla sawriyal waa ku sawriyash quruxda badan oo jeedin meel waxa kasoo bistay leela dhaho pic poster aw malena aw xala sameenoya samar bay tahay ruuhay ay la shaqeynoyin soo ta arabina idii sheeg waxa waa qofkii ka helay sawiradan amal meesha description box blog markii meesha wax qoraalka ah aan ku soo qoraa code adiga oo la attention percent idii goynaayo marka wax meesha ka bistay leeyeen so